دمتني قد بعدي والله السلامة يا وانا سنة بغلك بغل Thank you and hello wa salaam alaykum subhanallah haga no harab le jeesan u sheegney en u bilaawnay wadaa horta en awalo en wixii dhacay waa dhaceen cafi aliye masabax anta laga bilaabo waxaan ku qabo aan caloosha kuuga haya min jirto walaalkay iga weyn baa tahay anna walaalka ka yar baanahay wixii dhacay waxa ka soo qaada riya aniga iyo adigu ku bariyay wabillahi tawfiq walaalkay iga weyn brother aad baa u mahadsan tahay aniguna waa kaa qabaa raaligelintaas waana shalayna walaalkii baad ahayd berina walaalkii baad noqon maantana walaalkii baad tahay inta iyo inka badan raggu waa isgaarsiiyaan waana ka heshiiyaan oo dhiig bila aadan baa laga heshiiyaa intaa inka badanba waad iga mudan tahay soo dhowow dhammaan dadkii kasoo shaqeeyna waxaan leeyahay dhammaantiin waad wada mahadsan tihiin bulshada daawanaysa dhammaantoodna waxaan leeyahay aad baad wada mahadsan tihiin insha allahu tacaala waxaan jeclahayna caawa inay hawshaani ku dhammaato oo ayna weligeed yaalaheed soo noqon insha allah.